in the shakhsi la aabudo ragti ah ayaa farmaajo iyo kooxdiisu dalka keeneen meeshaas waa marka hadda dawladda ka dambeyn doonto in wax badan laga shaqeeyo la soo celiyo xorriyadda qofka inuu wuxuu raba dhihi karo laakiin haddana dowladnimada asagu inuu difaacda ay tahay uusan because of shakhsi ku khasbay inuusan u difaacin asalaamu calaykum ikhyaaray ku soo dhawaada hanoolaato aniguna waa ayaanla xuseen cabdi maanta waxaa sharaf i ah inaan magaalada london ku wareysanayo xuseen macalin maxamuud oo ah madaxa hay-adda daraasaadka amniga ee la yidhaahdo hiraal ee saldhiggeedu yahay caasimadda soomaaliya ee muqdisho muqdishoad joogtay waad ka shaqaynaysay magaalada muqdisho xaaladda dadka soomaalidu ay la kulmeen afartaa sano hadday noqoto xorriyadda hadalka hadday noqoto amniga hadday noqoto nolosha iyo ganacsiga maxaad ku qiimeyn lahayd runtii de xilli ay ka liidato oo de soomaalida ay sawiri karaan ma jirto xilli aada yacni runtii loo dareemay in xilligii kacaanka leeyahay maaragtay qofka aan afkiisa qabsan haysu yaqbo ayaa lasoo maray tusaale cad waxaa ku ah shalay dadku markay ciidaayeen in dadka iyagoon isogeyn oo cidna aanan maaragtay weliba aanan siyaasadaysnayn inay laamiyadii soo buuxiyeen iyagoo ciidaaya afartii sano uu joogay laami soo buuxin ma dhicin maxay tahay waa shucuur yacni si naturaala usoo baxaysa oo ah in ninkii wax caburinayay la yiri maaragtay awooddii wax ku caburinayay la yiri maaragtay lagaama yeelayo ma shaqaynayso marka yacni dadku way cabursanayeen maaragtay miidiyada siyaasiyiinta shaqaalaha dowladda kuwa privateka ah shaqsiga caadiga ah qof inuusan meel ku dhaliili karin wuxuu samaystay koox yaroo hadda la kala diray la yiri oo la yidhaahdo ilaalada shacabka in yacni dhallinyaro magaalada jooga saq dhexe meel jidka dabka fadhiya in ay wiilal u yimaadaan bistoolada wata ay ku yidhaahdaan maxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kaaga ammaan heli la'ya yacni waa lix saac habeennimo meel yaroo shaa laga cabaa la fadhiyaa waxaa loogu yimid in uu yacni idaacado ama meelo uu ka maaradaaya madaxweynaha markaasaa la yiri ogow yacni in haddii hadda lagu dilo qofku dili aan la garanayn maxaa gaaray marka sulugii dhaqankii akhlaaqdii bulshada marka la eego afarta sano ee soo dhaafay waxweynaa gaaray xataa akhlaaqdii dowladnimada akhlaaqdii dowladnimada annaga waxa lasoo dhisaayey oo waqti dheer lasoo dhisaayey oo dib heshiisiinada loo aadayay oo oday iyo maaragtay dumar iyo nooc kasta xoogga loo gelinayay oo musicians loo qaadanayo loo gabyaayo loo heesaayo culumo la geynayo waxaasoo dhan waxay ahayd in wax la wada leeyahay soomaalida loo soo dhiso soomaalidu waxay wada leedahay wada ilaashato in de shakhsi la caabudo ragti ah ayaa farmaajo iyo kooxdiisu dalka keeneen meeshaas waay marka hadda dowladda ka dambeyn doonto in wax badan laga shaqeeyo la soo celiyo xorriyadda qofka inuu wuxuu raba dhihi karo laakiin haddana dowladnimada asagu inuu difaacda ay tahay uusan because of shakhsi ku khasbay inuusan u difaacin dowlad lama difaaca dowladnima la difaacaya laba erayoo kala duwan waayo dowlad waa dowladda markaas shaqaynaysa dowladnimadana waa midda laysla leeyahay midda shaqaynaysa waa kasoo horjeedi kartaa laakiin mid laysla leeyaho waa ilaashanaysaa jirta marka iyo dee walaahowgan cusub oo ah arintan oo qabkiyaa lasoo celiyey iyo maaragtay soomaaliya faragelina lagu hayaa iyo waxyaaba waxaa la sheegaa dadka inta badan dowladda farmaajo tiirarka u noqday ee u adeegsado inay u badan yihiin dad dambiyo galay hadday ahaan lahaayeen dad waarloodi ah oo dagaaladiisu ka qayb galay dad dambiyo kala galay oo laga yaabo inaysan bulshada ku dhex noolaan karin ma jirtaa dadka u isticmaalayo inta badan adeegsanay inay yihiin dad markii horeba bulshada ku cambaaraysnaa dabcade markhaati ma doonto waay taas dee soomaalidaa taqaanaa hadda anigu inaan hadda
عرباب وما بحنبا ولا يقانا مرتي نوعيك فرق الدون أي ليهن تد بلشذا كتكورة مركان سوكو بيرجع تكورة بروفيشن كي رمان هلا هي عشان واي أما سياسي نقط أما علوم هاي سكوشة هو أما مرتي جن عصدها هاي سكوشة هو أبو وحر ربها هاي سكوشة هو تد ومدة كتكورة أي أسوأ حري فرماجو يا شاسة وحك عضها إن وح وكشقينا يو وحمد ليس وماركتي أنا حق ودوين إن ته وحقة تتكون أكسن تتكون وين تتكون معناها له أي سرعة مركا أصعب دون تمركا تتكان بس إيه سرعة سد تو إسليه ندقو ماركتي سحرادة يرات سد عيان يو دورشان يو حار والوالي وحي اللي ترات سد تن هذا ده مال قرون أديكتي وحاسة إيمانا يا هدي لكن دول عرفن إيو مال وين أحسن ينا دتك وين أحسن إيمانا يا سو ويز دورنا وحس له مارتي عند و مركز ساينس نلاش شوية يا دتك هذا مركز وده كان أفرس له جدا بيسي دتك هدي دتك اللي حوله يا سياسة ده إيو دولة نمد اللي حوله يا هاي عند تقارص الشيء إيش فساتك أي سمية هذه نقطة أخلاق دي بالشدة هذه نقطة دولة نمدي سألوا حل دورها والله ده هول نوع هذا تعلو وعي ده أخلاق ده إنك شقين تهذا مختبطة ناقلها عرفتي والدين علمه أخيار دولة دون قيبة كده إنك شقي سك مدهيت ماش أنا محارب كده وحيدة دولة دي أخلاق حماة كشقينيس وضد إن لا عايل العقب حريص dad in la maaragtay shirqool oo xiyaabo fulxun oo qof private u aha yaani laga dabageeyo dawladdu ay ka shaqeynaysaa waxyaabahaas dawladdu inay ka shaqeyso ma aheyn dawladdu waxa wanaagsan ay ka shaqeysaa marka in wanaagii dawladdu qayb ka noqoto sidoo kale ay bulshadii oo dhan hawl badan aan wada taala waalidiintii ay hawl badan u taala culumadii ah holbadan u taala wax garadkii dhaqankii iyo umadii iyo maaratii kulliya hol u taala marka waa inaan taan markuu naga tago Ilaahay uu naga wadi doonaay aan cood bilaysano inaan de sidee dad caadi ah oo annagu kala fikr duwan isku ixtiraami karna inaan de yaani ku wada noqlaan way aad iyo aad baad maahsan tahay Hussein Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Hanoolaato oo waxyaabo badan aan ka wareysanay inta aan markala kulmi doono waxaan dhamaantood ku dhaafaynaa sida ay nabad galo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Hussein aadankaaga mahadcelinna waqtiga qaaliga thank you wa maxamed axmed haaji aqbadiga farxad ay tahay inaan idin soo jeediyo adinkoo aad dadka ku xiran Hanoolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo wareysiyada dhinaca siyaasadda dhaqaalaha ee bulshada ee Hanoolaato iyo ayaan leh oo saaxiibka yahay runtii waan ku faraxsanahay dadaalada uu wado haddii laakiin la dadaashaan aad wax la qabataan guul iyo horumar ayuu gaaraya aad baad u mahadsantahay